احسن. كان isbitaalka kalkaal qaybtiisa 4 jardiino waxa maanta si rasmi ah u yimid kana shaqo bilaabay dhaqtarka ku takhasusay qalimada nafaha ee Jatin Nagraj una dhashay dalkaasi Hindiya waxana halkan kala shaqeyn doona dhaqaatiir kale oo ku takhasusay ayagana ee qalimada nafaha oo Soomaaliya kana holgala isbitaalkan ee kalkaal qaybtiisa ay 4 jardiino waxana dhaqtarkan la sugayay bishan July 6deeda oo maantaba markaasi ku yimid kuna shaqo bilaabay waxana uu joogi doonaa ilaa 12 ka bishan aan ku gaadho jirno ee markaasi July waxa dhaqtarka halkan ku soo dhaweeyay masuuliyiinta ee dhaqaatiirta ee ka holgala ee isbitaalkan ee kalkaal 4 jardiino iyo holwadeenada caafimaadka ee ku sugan halkan ugu horeen waxa si kooban warbaahinta u la hadlay shaqooyinka dhaqtarkan qabanayna ka warbixiyay madaxa caafimaadka دكتور عبد القالب مانتا اي تاريخ تهي لحبشي تدوبات لبكن يلواتي افر غوبتون اي تهي اسبتاك الكالكال قيبتي سافر ترجينو وحاسر رسمي اه نوغف رمي اديجي عافمات اي داوينت اي قلي مدى لفها او اي فولين دونان نختار نوغ ايمانيا نوي يمي دالك هندية دكتور نقراج iyo dhaqaatiirta qaybta lafaha ee isbitaalka kalkal ee adigeeda ay fulin doonaana waxaan noo faahfaahin doona madaxa qaybta lafaha ee isbitaalka kalkal dr bashir sidoo kale waxa dhankiisa halkaas ka hadlay madaxa qaybta lafaha ee isbitaalka kalkal qaybtiisa 4 jeedino dr bashir oo sheegay in qalimada lafaha in la sameeyo bulshada ku xiran isbitaalka kalkaal ay aad u sugeeyeen isla markaana hadda ay u sheegayaan in si rasmi ah u bilaawday ee qalimada lafaha dhaqtarka la sugeeyna oo markaas xaadir ku yahay isbitaalka kalkaal qaybtiisa 4 jardiino aniga oo ku hadlaya madaxa qaybta lafaha waxaan rabnaa inaan fulino campaign ku saabsan simaha beddelkooda iyo dhaawacyada ciyaaraha iyo seedaha إن شاء الله ما أنت أو أي بيشو اللي حتهاي وحنو بالله من دونا كامبين كاس إلا يوكوب يتمنى كبيشة هدي إلى هي يراهدو وحنو قرشيسن إن أسمعي نوردن إن كبدن صدن يو شنقفوت هدي إلى هي يراهد أن سمعينا دمان على بها عيارها يو دعوة عيادة يو بدل كسمها يو جلبها دمان تود إن شاء الله واسمعينا أنو ولي استعمالنا على بيعصري أو سيد الليزر أو كلا بإذن الله الكريم. بقول دم بوح هذا الكقاتي جت النكراج واحد أختار ولا شد لك هندي قنقة تخصصي قلي ماذا لفها واحد أختار كله ودي سوقي إن لحد جولاي وقال قال إثبتها كالكار قيت في سفر تجردينه سر رسمي أنا ما أنت وش قبل لابي. Thank you for welcoming me to Mogadishu. I am here for the next 5 days. That is from today till the next Thursday, where we are conducting a knee and hip surgery camp using the latest technology. Where we are doing both the knee replacements, hip replacements, and knee arthroscopy. I hope many of you will be benefited. Many patients will be benefited by the latest expertise in hip and knee surgery. And the camp is still Thursday. That is for another 5 days from today. Fadma Abdul Qadir, ITV Gadamsan, Muqdisho. Kani wa premier walad. Lacag ugu dir saaxiib kaaga. Ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.